السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرويني مضان يا الوحد كسور دواتان وروحي دلك يدبدا نقصو قاري هبين كان عاوة وركا وحا سيو دجرة دينكو آخرنا يعني قوة مصطفى حسن وناصر عمر وضبدا وركا عاوة قدر كورونا دا وضيا الوحي كليهين ودحوينها جمهورية دا يا لك المي الدقيسة دحوينها جمهورية دا كدر الكي الصومالية dalka Komor dalka Suuriya waxa ka dhacay qaraxyo kala duwan oo dad fara badan ay ku geeriyoodeen dawadayaal ku wasi waxa hayaan qodobada warka ugu door koran imikana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faafasan bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta u diray dhanbaal hambalyo adigiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo dib loogu doortay jagada madaxtinimo ee dalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu amaanay sida buuxda ee Yoweri Museveni oo uu guuleystay mar kale doorashada madaxtinimo ee dalkaasi iyo kalsoonida ay shacabiga dalkiisu ay siiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu dhanbaalkaasi ku xusay xiriirka wanaagsan ee u dhaxeeya Jamhuuriyadda Djibouti iyo dalkaasi Uganda waxana uu tilmaamay madaxweyne Geele inay ka go'antahay xukuumadiisa xoojinta iskaashiga ay wadaagaan labada dal madaxweynuhu waxa uu ugu rajeeyay madaxweynaha dalkaasi aanu saaxiibka nahay horumar iyo barwaaqo isla maanta madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu dhanbaal la mid ah u diray madaxweynaha cusub ee dalkaasi Andre Frederik Fostanto Dera oo dalkaasi laga soo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay qolka marti sharafka ee garoonka caalamiga ee dayuuradaha madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hakad ku ahaa garoonka caalamiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sii jeeday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa halkaasina ka furmaya maalinta bari shirka dalalka deeq bixiyayaasha ee dib u dhiska dalka Soomaaliya madaxweyne Geele iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay ka wada hadleen xiriirka wanaagsan ee taariikhiga ee u dhexeeya labada dal ee walaalka ah sidoo kale labada hoggaamiye waxa ay ka wada xaajoodeen kulankaasi xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo horumarka ammaanka ee dalkaasi kulankaasi kadib waxaanu wareysiin la yeelanay afhayeenka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya walaalaha mar walbana iska warqabkoodu aad u dhow yahay Soomaaliyana intii dhibaatada ay ku jirtay runtii Djibouti waxa ay noqotay dalka sida aadka ugu dhow ee Soomaaliya arrimaha Soomaaliya uga warqaba dalal kale way jiraan laakiin Djibouti way naga soo keysaa dalalka kale sidaad ogtahayna waxaa la rajaynayaa bishan aakhirkeeda in magaalada Djibouti uu ka dhaco shir isugu imaan doonaan madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo lagu gorfayn doono arrimaha ciidamada AMISOM marka Djibouti iyo Soomaaliya mar walba ay fursad isku helaan dabcan waad garan kartaa laba dal oo walaal ah laba dal oo wax badan ay ka dhexeeyaan annaga haddaanu nahay Soomaalina Djibouti waxaanu haynaa abaal weyn oo ah kaalinta ay ka geysatay arrimaha dalka Soomaaliya socdaalkani waxa uu la xiriiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wafdi hoggaaminaya ayaa ku sii jeeda magaalada Istanbul ee dalka Turkiga sida waad ogtihiin Turkiga waxaa ka furmaya shirka loo yaqaano HLPF maba shirka dalalka Soomaaliya saaxiibada iskaashiga la leh oo heerkiisa u sareeyo oo madax badan oo caalamkana ay ka soo qaybgeli doonaan caadiyan shirarkaasi waxay qayb ka yihiin dib u dhiska Soomaaliya amaba dib u soo noolinta hay-adaha dalka Soomaaliya noqoto dhinaca siyaasadda dhinaca hay-adaha dhaqaalaha iyo dhinaca hay-adaha ijtimaaciga ah madaxweynahana iyo wafdi kale oo ka tirsan dowladda waxay ka mid yihiin wufuudda ka qaybgalaysa shirkaasi shirkaasi waxa uu muhiim u yahay Soomaaliya oo haatan dib uga soo kabanaysa dagaalo sokeeye Soomaaliya oo haatan dib u dhis uu ka socdo Soomaaliya oo doonaysa inay dib ugu soo biirto beesha caalamka Soomaaliya oo doonaysa in waddankeedu noqdo waddan islaax ah waddan deganaansho ay ka jirto isla markaana dalalka kale ee gobolka Geeska Afrika ku yaalay nabad kula noolaato isku soo bax ballaaran oo taageero buuxda loogu muujinayo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka dhacay magaalada madaxda Muqdisho ee dalka Soomaaliya kulankaasi taageero muujinta madaxweynaha jamhuuriyadda ee doorashada 8 April waxaa ka qayb qaatay 500 oo qof waxaana soo agaasimay ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho munaasabadaasi ayaa ahayd mid ururadaasi ay ugu tala galeen in madaxweynaha jamhuuriyadda ay uga mahadceliyaan sida geesinimada leh ee qof walba uu garab taagay dib u dhiska dalka Soomaaliya waxaana xusid mudan in madaxweynaha jamhuuriyadda uu lahaa hindisaha lagu soo qabanqaabiyey shirka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Harun Goboleedka Carta waxaa sidoo kale xusid mudan in la tilmaamo in dalkiinu uu xubin firfircoon ka yahay howlgalka AMISOM ee nabadaynta dalka Soomaaliya markaa uu gelinayo ku codaynayo codkiisa keliya maaha sidaa daraaddeed waxaa tiraahdaa ummaddii soomaaliyeed oo dhan codkoodiina sidaaye Ismaaciil
عمر قال وقعده وهليجي وهذا ما وبلنتس ايه هليجي ها هليجي بقول في سنه مر له لا kulankaasi waxa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka ee soo agaasimtay waxana ay sheegeen in madaxweynaha jamhuuriyadda ay uga mahadcelinayaan garabgalka shacabiga Soomaalida waxayna yiraahdeen sidoo tan Rabbana qalliq ya faqamat rais Ismaaciil Umar Geele Allah maak waxaan rabaa inta uu hadalka gudoomiyaha dhihin in hadiyadii munaasabadan aan ugu talagalnay safiirka Djibouti mudana gudoomiye aad ku wareejiso dadka Soomaaliyeed waxa ay qabaan oo afar erey ku kooban ayaana ku dhex jira oo ay mataleysa munaasabadan waxa weeye waxaan muujinaynaa shucuurta iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee 10 milyan ah oo aanu doonayno walaalaheen reer Djibouti inaanu u sheegno haddii ay reer Djibouti danahayaga ay garteen annaguna maanta danahoodaan garanaynaa waxaanu ugu talinay in ay Ismaaciil Cumar Geele doortaan oo ay gacantiisa kor ka dhigaan abaalkii Ismaaciil Cumar Geele ayaanu halkan ka qeexaynay oo aanu gudbinaynay shucuurtii shacabka yaga waxa weeye arrinkaasi waa codsi in Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha Djibouti laakiinse Soomaaliya u ah aabaha qaranka waa laba darajo kala duwan weeyaan marka waxaan leenahay aabaheen doorta ayaanu leenahay waxaa hadda khadka si toos ah ugu jira wariyaha RTD ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Ciige oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya Ismaaciil may maqashaa Ismaaciil Cumar Ciige waxaanu xalay shalay taaka hay'adda oo ka qayb qaatay munaasabadaasi taageero muujinta madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka dhacday magaalada Muqdisho Ismaaciil habeen wanaagsan waxaa loo soo adeesinayay oo ay qabanqaabiyeen ururada bulshada
خاصة دلنا في هون كمقدسو جوارنا واحد وجاي يوري وقبلنا كله وكمل الصومالية حضبة وحالك عصي لقوم ارتقاري وكفي بقاطي مسؤولين كالدين ويبو كمدة مسؤولين كالبضة قولة دولة الفيدرال كالصومالية واسي او اي اكن ديشين سيدا كسيمها جدد رئيس الوزارة دولة الفيدرال كالصومالية مدن كسيمها قدوميها قولها بارلمان مدن عبد مخد مهد عبد الله يوصلوا كله قسمها استغنا عن رئيس الوزراء حسيس رئيس الوزراء هذا سياحية مناسبة تاني أي وحي حيد مثل مقاسية أي كغيب قاتين مسؤولين كده دون أو يجيب مقاسية هذا لدى فيدرال كا يوصلوا كله حتى نجري هالجبوتي الصومالية مثلا طيب طب الرمل مناسبة تنا أي سيدا دو أركيسين وحي حيد مناسبة بلارن سيتوسنا تلفزيون كا خلادي هي تلفزيون كجبوتي نوصل به هنا يجي إنفرسال waxa kale oo halkaasii joogay salaadiin doobab iyo ugaarsiyo iyo dadameedada ee bulshada iyagu wax markaasii Muqdisho maamulada sida Galmudug iyo Koonfur Soomaaliya ee dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale waxa halkaasii iyagu wax joogay bulshada ama baxda dhaqanka iyo suugaanta sida gobolada Wadari oo halkaas ka arkayseen oo runtii iyagu halkaasii ku soo jeediyay erayo runtii magaasi dhaxal galay isla markaasi la soo koobay waxa la leeyahay waxa halkaas laga hadlay oo mufti ahay runtii waxa halkaasi munaasabadan ay ahayd mid markaasi aad u ballaaran oo aad u qurxoon waxana ay ahayd mid ummada Soomaaliya ay markaasi u dambeeyay oo ay iyagu markaasi ka dheereeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti ummada reer Jabuuti oo walaalahoodna ay ka codsanayaan in ay madaxweynaha Jabuuti ay mar kale soo doorteen sidii ay marka horeba daqay madaxweynaha oo kala dhashiyayo halka bigeeda halkaas ku yaalay qolka munaasabadan ay ka dhacaysay ayaa waxa ka mid ahayd hadii reer Jabuuti ay yiraahdeen waa tii haynaysa oo tii dhimisid Soomaaliya ayaa iyagu ka sii daran haddaba waxa halkaasi munaasabadan ka jirtay ay ahayd mid ummadda Soomaalida ay ku tilmaamayeen in ay bal waan ka xaqiramnay ayaa yiraahdeen madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti in ay uga mahadceliyaan dadaaladii kala duwanaa ee taliya markii uu qabtay hoggaanka dalka Jabuuti madaxweynuhu uu galay arrinta Soomaaliya min laga soo bilaabo 1990 markii madaxweynaha uu talada qabtay ilaa maanta laga joogana uu mar kasta iyo had iyo jeer ku sara joogay in uu markaasi yahay dowladda dalka Soomaaliya iyo cod kala dambeynta lagu soo celiyo iyagoo sheegay mas-uuliyiinta qaarkood oo halkaasi joogay in kulanka madaxweynaha ay la yeesheen ay u dareensiiyo madaxweynuhu in isaga uu uga dareen badan yahay ugana muruga badan yahay runtii dhibaatada Soomaaliya ka jirta sidaasi darteed ayaa munaasabadani waa xamar weyne haddii ay arrintan ka dhacday dowlad weynena waa ay ka dhacday gobol kalena waa ay ka dhacaysaa oo Soomaaliya oo arrintan ummadda reer Soomaaliya ay markaasi ugu sara joogaan madaxweyne haddaba gariyo runtii kuma sheegi karo maanta wixii halkaas aan ku arkayay oo erayaha ku macnayaba ma helayo waxaa fiican in la jooga haatan danjiraha Jabuuti dalka Soomaaliya mudane dib u problem oo munaasabadan ka qayb galay kana mid ahaa mas-uuliyiinta lagu martiqaaday haddaba mudane bal waxaa iga waranta munaasabadan maanta sida ay u dhacday iyo bal dareenkaaga maxay ku bedelay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan ka qayb galay munaasabad aad u ballaaran oo lanagu marti qaaday oo si fiican loo soo abaabulay munaasabada oo shacabka Soomaaliyeedi ay ugu tala galeen inay maarataan ay ugu mahad celiyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dowrka muuqda laxaad kale ugu jiro nabadeynta dalka Soomaaliya iyagoo halbeeg ka dhiganaya shirkii carka iyo wixii ka soo baxay iyo markii ugu horeysay ee dowlad Soomaaliyeedii ay ku soo noqoto caalamka inay ka qayb gasho shirarkiisa oo dowlad Soomaaliyeed loo qortay yahay kadib burburkii ku dhacay Soomaaliya marka munaasabadani waxay ahayd munaasabad aad u wanaagsan kullana ma filaynin annagu markii lana marti qaadayay in munaasabad intan la'eg ay ka dhacayso meesha waxa ay socotay muddo ilaa 4 saacadood sidaan qiyaasayo afarta saacadood waliba sida waxa la kala horayay dadka doonaya inay ka hadlaan iyagoo dareenkooda muujinaya taageerada ay u hayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle
نبغى درينا يا إل إسماعيل عمر جيلة وهي اللي شعب الصوماليات ما كان عيني يهين ما دام شعب في جبوتي عيني يهين مرح وينه ولي نمد نلح ولي وقوبة عنه ولي نمد ما يشترين ما ركان هوله عدنا وضعي مرح وينه نو في جو سكوب سوبي في بلارنا كدعي كوي بيش نوفمبر جبوتي يبغى تا في رأي وح عيني يهين ما دام شعب كجبوتي أي يبو مدحوينه قاعد طبعا مدحوينه أو أفضلي أنا وشعب في الصومال يصدق أنا هنا وح أنتون إن إن عن مارا كان شعب كريف جبوتي أن لم يقولوا أن درين كي يجمع جنوا أن أش يجنوا ما شعب كريف جبوتي الصومال يا أبا هم تاي مرحلة عن إلكا مدحوين إسماعيل عمر جيل يحقبت إنسا مرحلة الصومال يا مرحلة على قويان وح أبا هم تاي جراد يا مسكح ما رأينا سفيا عنهم ما رأيتا مركا وحيني يهين ملح ويني إلا أنه عن دولت بسانة إنه إلا أن ما رأينا هوشي يدو أي وناكسنا نيسو وحانوبة هماي تلاذ هذا وحانوبة هماي جرب كاغا وحانوبة هماي قاشان كاغا وكا ملح ويني وحان دون إنا عنهنا مركا أيو حيسو ديلي ينتدكا يفرينا التوصى وأي أوران إيان لبي يطلنك مليون شعب كالصوماليات إنه ومضح وكوها لنا waxaa miisay gudbinaynaa ay lahaayeen farriin farriintaas oo ah in maratanay madaxweyne Ismaaciil Umar Geele ay shacabka reer Jabuuti si wanaagsan u doortaan doorashada soo socota bisha Abriil haddii Ilaahay jiraa marka run ahaantii munaasabadda maasalad qiimaha ay hayd madaxdi dalka oo labada dalal ayaa ka soo qayb gashay shacabweynihii iyo bulshadii oo dhameynay way wada joogeen waxa meesha laga soo maratanay gudbinayay suugaan aad u qiimo badan oo qaar kood xalay toolaba la sameeyay heesaha qaar oo meesha lagu qaadayay taasina waxa ay ku tusaysaa dareenka ummada Soomaaliyeed ay u qabaan iyo kalgacalka ay u qabaan madaxweyne Ismaaciil Umar Geele sidoo kale xafiiska halkaas shaqo leeyahay oo 500 oo qof kuraasta meesha ka leeyahay ayay tahay runtii waxa ka sii tiray kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Umar Geele oo markaas dibadda lagu eriyay oo iyagu markaas sababaha annaka la xiriira awdeed iyo baaritaanka badan oo meesha ku jira dadka lagu xiriiray ummadda Soomaaliya arrintaas ay u sheegayso madaxweynaha Jabuutina gobol fidis iyo dalka Soomaaliya maahine waxa qaarkood ay aaminaan hata in madaxweynaha uu ku jiro ciidankiisa uu diray wadooyinkii kala xidhnaa ee dowlad burburiye iyo ama garanaysay dowladweyne iyo dalalka qasina ay ciidanka Jabuuti ku gudbeen iskula fureen ummadda Soomaaliya meelo badan oo ay kala xidhnaayeen Ismaaciil Umar kaasi waxa uu ahaa wariye Ismaaciil Cumar Xigeen wariyaha RTD ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya oo isagu maanta ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaana ka qayb qaatay munaasabadaasi maanta ka dhacday ee magaaladaasi oo iyadu ahayd mid taageero lagu muujinayo madaxweynaha jamhuuriyadda aad ayaan uga mahadnaqaynaa Ismaaciil Cumar Xigeen sida wanaagsan ee warbixintaasi ugu soo diyaariyay sida hadda uu inooga haqabtiray ee wararka dalka daawadayaal waxaa kale oo kamid ah iyadu hormuud ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha xafiiska qaran ee taakulaynta dadka qaxootiga iyo barakacayaasha ee onars ayaa shalay qabeen qaabiyey munaasabad oo lagu xusayo sanad guuraha 80-aad ee kasoo wareegay markii la aasaasay munaasabadaasi waxa ay ka qabsantay xeerada qaxootiga ee degmada Cali Cade ee ka tirsan gobolka Cali Sabiix kulan kaasi lagu xusayo sanad guuraha onars waxa gudoomiyay wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed waxa uu joogay xogeyaha fulinta ee hay'adda onars mudane Xuseen Xasan Daraar iyo masuuliyiinta gobolka Cali Sabiix munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay dadka qaxootiga ee ku sugan xeerada Cali Cade kuwaasi oo si diiran u soo dhaweeyay masuuliyiintaasi munaasabadaasi waxaa lagu bilaabay hay'adaha quraanka kariimka intaasii kadib waxa halkaas lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo rawaayado kala duwan oo ka turjumaya sida dalkeenu mar walba u garab taagan yahay dadka qaxootiga intaasii kadib waxaa halkaas ka hadlay ugu horeyn wakiilka hay'adda u qaabilsan qaramada midoobay ee qaxootiga ee HCR waxaana uu sheegay in jamhuuriyadda Jabuuti ay sharaf ku heshay soo dhaweynta dadka qaxootiga mas'uulkaasi oo u hadlay qaramada midoobay waxa uu taasi ku daray in iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya ururka HCR iyo hay'adda ONRC ee Jabuuti ay soo gelisay garabgalka dadka qaxootiga ee ku sugan jamhuuriyadda Jabuuti mas'uulkaas waxa uu taasi ku daray in dalkeenu uu sanadka ugu dambeeyay uu martigeliyay qaxooti fara badan ha u bataan ee buurin qaxootiga ee ka soo barakacay sanadkii aanu soo dhaafnay dalka Yaban hogeyaha fulinta ee hay'adda onars mudane Xuseen Xasan Daraar oo halkaas ka hadlay waxa uu ka warramay waxqabadka talaabooyinka hay'addaasi ee garabgalka dadka qaxootiga nous sommes ici dans l'un des premiers camps
notre pays a ouvert l'Égypte. waxaan ku suganahay xiradii ugu horeysay ee dalkeena uu ku soo dhaweeyay qaxooti ka soo barakaca dalalka aanu dariska nahay markii dagaaladu way ka dilaaceen waxaan hanbaliyo u soo jeedinayaa xukuumadda iyo laamaha qaramada midoobay oo si wanaagsan u soo dhaweeyay dadka qaxootiga ee ku sugan degmada Cali Cadde iyo dhamaan goobaha kale ee xiriyaha qaxootiga ee dalkeena hay'adda Owners ee Djibouti waxaa la aasaasay sanadku markii uu ahaa 1987kii bishii February ujeedadu waxay ahayd fudaydinta martigelinta dadka qaxootiga ah waxa xusid mudan in hay'adda owners ay kaalin muhiim ah ku leedahay horumarinta nolol maalmeedka dadka qaxootiga iyo sidoo kale waxa hirgalay dhismayaasha loogu talagalay dadka qaxootiga ah waxa intaas dheer tababarada xirfadaha ee ururka socdaalka adduunka ee OIM uu u fidiyo dhalinta ku jirta xariiqaha qaxootiga iyagoo garab ka helaya safaaradda Mareykanka hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa aniga oo mahadnaq ballaaran u jeedinaya madaxweynaha jamhuuriyadda oo ay ka go'an tahay garabgalka dadka qaxootiga sidoo kale waxaan mahadnaq u jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha geestiisa wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed waxa uu sheegay in jamhuuriyadda Djibouti ay aan ku tahay yid wanaaga iyo soo dhaweynta dadka tabaaleysan ee qaxootiga waxaan u dhisaa wasiirku nous sommes réunis aujourd'hui pour célébrer ensemble le 38e anniversaire waxaan halkan isugu yimaanay sidii aan u xusin lahayn sanad guuraha 83aad ee ka soo wareegay markii la aasaasay hay'adda Owners ee Djibouti munaasabadani waxaan ku faraxsanahay inaan idin kala qayb qaato xuska dhalashada hay'addani iyadoo uu hormuud ka yahay madaxweyne Geelle waxa jamhuuriyadda Djibouti ay beesha caalamku ku amaantay soo dhaweynta dadka qaxootiga ee ka soo cararay dagaalada ka socda dalalka degmada iyadoo taasi ay la xiriirto 100,000 oo qof oo qaxootiga ayaa Djibouti u soo gaaray halka qaar kale ay uga wareegeen dalalka caalamka hay'adda qaran ee taakulaynta dadka qaxootiga iyo barakacayaasha ee Djibouti waxa ay qaaday talaabo hor leh oo sida ugu haboon lagu soo dhaweynayo dadka qaxootiga ah aniga oo fursadani ka faa'iideysanaya waxaan halkan ka sheegayaa inaan u bogay waxqabadka hay'adda Owners iyo muddadii la aasaasay iyagoo dhamaan ka jawaabaya siyaasadda qaran ee soo dhaweynta iyo martigelinta dadka qaxootiga ah maanta dalkeena waxaa ku sugan qaxooti gaaraya in ka badan 25,000 oo qof oo u badan dad yabani ah iyo qaar kale oo dalkeena u maraya dalalka ay ka soo jeedaan dowladda Saudiga ayaa sheegtay 300 oo guri ay u dhiseyso dadka qaxootiga ee ka soo barakacay dagaalada ka socda dalka Yemen guriyaasi ayaa lagu talagalay in laga dhiso gobolka Obuq ee waqooyiga dalka waxana sidaas ay ka soo baxday heshiis 3 geesood oo dhex maray la taliyaha boqorka Saudiga la taliyaha safiirka jamhuuriyadda Djibouti oo fadhiya magaalada Riyadh iyo shirkadda dhismahaasi fulinaysa wararka dalka daawadayaal waxaa kale oo kamid ah xubnaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka ayaa maanta booqday xafiisyada kala duwan ee laga qaadanayo kaarka codbixinta ee magaalada madaxaasi halkaasii ay u soo kormeeraan waatan ee qormaka warameysa qaar kamid ah xubnaha gudiga qaran ee la socodka doorashada madaxtinimo ee dalkeena ka dhacaysa 8 bisha April sanadkan ee lagu soo aadan ayaa maanta booqday xafiisyada rasmiyada magaalada madaxda ee ka socdaan hawlaha qaybinta kaarka codbixinta xubnahaasi ayaa kamid ah gudiga qaran ee madaxa banaan ee doorashooyinka ee magaalada madaxda waxaana kormeer saas oo ka ahay ka dhici doonaan xarumaha laga qaadanayo kaarka codbixinta ee gobolada dalka gudihiisa arintaasi waxaanu wareysi kala yeelanay mudane Saalax Banoita oo isagoo kamid ah gudiga qaran ee madaxa banaan ee doorashooyinka waxaana uu sheegay in muddo toddobaad ah hadda laga joogo ay bilaabeen qaybinta kaarka cusub waxaana intaasi ku daray in 117 hadda ay qaateen kaarka cusub sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada loo baahan yahay in laga wacyigeliyo qaybinta kaarka codbixinta wadada isku geeyo magaalada Xasanadkii waxa muuqata inay kordhay tirada dadka uu soo jeedin codbixinta doorashada lagu soo aadan tusaale ahaan aradismoga koobaad ee magaalada madaxda waxa ilaa iyo hadda kaarka codbixinta qaatay in ka badan 1700 oo qof halka aradismoga labaad ay kaarkaasi qaateen 3700 oo qof iyadoo oo sidoo kale aradismoga saddexaad ay kaarka codbixinta ay qaateen 740 qof superfega aradismoga labaad ayaa inooga warama sida ay u socdaan hawlaha qaybinta kaarka codbixinta ee xaruntaasi uu madax ka yahay kar elektaradii aradismoga labaad way soo gaareen isniintii hore soo gaareen maanta waa cishadii toddobaad aan bixinayno isniinteedii waxaan ogeysiinaynaa dadka in kaar votaydii ku voteynayeen vootka madaxtooyada ee soo socda bisha 8-deeda Abriil ay halkan
أيالين أي قادن كران وحن أسمينا شن داقضود وحافظها ككرة قونية حافظ والبداقض بانو سمينا وحن كو عدسانينا ددوينها حافظ دا أرنسوما قلبات هوسي مادا إنا سيب اللارن ويمادين أي كار كوغا أي قاتان سأي أغتان واجبات كوغا مالين تا عد بحنتا iyada oo ay la xiriirto xuska maalinta caalamiga ee afka hooyo ururka nabaha horumarka ee AVDD oo la kaashanaya jaamacadda Djibouti ayaa xalay shir ku soo qabay shir laga hadlayo ahmiyadda afka hooyo ku qaban qaabiyay jaamacadda Djibouti kulankaasi waxa uu joogay xubnaha ururka AVDD oo ay hoggaaminayso gudoomiyaha ururkaasi Marwo Fatuma Ahmed Umar waxa kale oo ka qayb qaatay xogeyaha guud ee ururkaasi Liban Aden Cilmi iyo gudoomiye ku xigeenka ururkaasi Aden Hassan Isman sidoo kale waxa shirkaasi ka soo qayb galay ardayda jaamacadda Djibouti wax ka dhigata iyo marti sharaf kale kulankaasi waxa looga hadlay ahamiyadda u barashada afka hooyo waxana aqoontiisa ka bixinayay gudoomiyaha naadiga Pen Somali mudane Abdalla Haaji oo ka xog waramay jaranjarooyinka waafka Soomaaligu soo maray waxaana intaas ka dib aan wareysi la yeelanay gudoomiyaha ururkani dhabaha horumarka anagu hadafka aan ka leenahay caawa ujeedadu ay tahay in aan ka qayb galno maalinta caalamiga ee afka hooyo maalintaas oo ku beegan 22ka bishan aan ku jirno oo maanta ah marka hadafku waxa weeyaan in aan ka qayb galno maanta on jaamacadda Djibouti baan joognaa waxaan jaamacadda u imanay inaan dhalinta tusno afkeenu hooyo qiimaha uu leeyahay aan taabsiin karno taasoo aan u dooranay halkan inay dhalintu ogaato afkeenu hooyo waa lama huraan haddii aan ka tagnana kulley waxaa baabi'i doona marka 2006-kii ilaayna ka waa la xusaa afkeenu hooyo anaguna waxaan bilownay ururka dhabada horumarka daanahay 2 sanadood oo hore 2014-kii baan bilownay inaan xusno marka barnaamijkan waa barnaamij hordhac waa barnaamij noo soo socda barnaamijkaasoo ah habeen dhaqameed inaan sameyno anagoo ku jirna toddobaadka afka hooyo guddiga maamul ee sanduuqa qaran ee sebeg ee waqooyiga dalka ayaa qabanqaabiyay shir ay isugu yimaadeen kalluumaysatada iyo dhalinta gobolkaasi Ubax waxaana shirkaasi uu ka dhacay xarunta maamul goboleedka kulankaasi waxaa looga hadlay garabgalka haweenka iyo dhalinyarada gobolkaasi ee sanduuqa qaran ee sebeg waxaa la yiraahdaa Abubakar Farax Muusa kees de barniga oo ka qaatay 3 jeer markii ugu horeysay waxa ka qaatay ay 100 ba ka qaatay waa ka basal duqadii oo xagan u rudaqno macmiilka fadnaan kuwan duqad la u rudaqna markii labaad waxa qaadanay had 200 oo kun kadib waa kan dukaan ba furnay had furashanti alaabo badan keenay markii labaad waxa qaatay markii saddexaad waxa qaadanay 500 oo kun kadib waa ka maanta horumar waa la gaaray meeshii waa taa iska sii weynatay si fiican buu socdaa anagoo imika mar afraan sugeen inta kredit qaadano sala wararka gobolada dalka gudiisa ee ku jiraa iyadoo ay la xidhiidho siyaasadda istaagarsiga ee xisbiga RPP dhaqdhaqaaqa dhalinyarada ku xiran xisbiga RPP ayaa gobolka Ubax ku qabanqaabiyay olole caafimaad iyagoo la kaashaday wasaaradda caafimaadka howlahaasi caafimaad ayaa ah kuwo si bilaash ah loogu deeqay oo loogu talagalay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Ubax waxaana geedigaasi caafimaad ee ay qabanqaabiyeen dhalinyarada xisbiga RPP ee gobolkaasi ka qayb qaatay mas'uuliyiinta magaalada xarun goboleedka ee Ubax waxana ay gacan ka heleen xarunta caafimaad ee gobolkaasi Ubax kuwaas oo ka caawiyay sidii baaritaan loogu sameyn lahaa dadka ku dhaqan gobolkaas.
sidoo kale iyadoo ay la xiriirto siyaasadaasi oo ku saabsan istaagersiga qaranka dhaqaaqa dhalinta ee ku xiran xisbiga RPP ayaa gobolka Cali Sibiix ku qaban qaabiyay qolada caafimaad iyagoo oo gacan iyo garab ka helaya wasaaradda caafimaadka howlahaasi caafimaad ayaa ah kuwo loogu talagalay bulshada ku dhaqan magaalada xarun goboleedka ee Cali Sibiix dhalinyarada qaban qaabada iskale ayaa gacan ka helay dhakhaatiirta caafimaad ee wasaaradda ka hawlgala xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada xarun goboleedka ee Cali Sibiix waxana ay baaritaano kala duwan ay u fidiyeen odayada wax ka odayada haweenka iyo dhalinyarada u baahan adeegyo caafimaad talaabadani waxa ay ka dhalatay siyaasadda xisbiga RPP ee ballaarinta istaagersiga qaran ee dalkeena maanta oo maalin jimcaha tahay waxaan aan fursad u helay aan ka helay soontiga dhacwayaan maalin portuvera yaan sameynay oo ku sameynay magaca MGM Cali Sibiix wallaahi alxamdulillah ilaahay mahadi dadku si fiican bay u soo assisteen haddaan ahay militonga Cali Sibiix waxaan u sameynay waa suutiyaaga madaxweyneena EOG pour une nouveau mandat waa leenahay VVOG waa leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh iyadoo ay la xiriirto siyaasadda istaagersiga ee xisbiga RPP dhaqdhaqaaqa dhalinta ee ku xiran xisbigaasi ayaa gobolka Tijuuraha sidoo kale ku qaban qaabiyay olole caafimaad iyaga oo la kaashaday wasaaradda caafimaadka gaar ahaan xarumaha caafimaad ee gobolkaasi howlahaasi caafimaad ayaa ah kuwo si ballaaran loogu deeqay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi ubax waxaana geedigaasi caafimaad ee ay qabanqaabiyeen dhalinyarada xisbiga RPP ee gobolkaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiinta magaalada xarun goboleedka ee Tijuuraha wararka isboortiga ee caawana daawadayaal waxaa ka mid ah xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta ayaa qabanqaabiyay munaasabad qalabka isboortiga lagu gudoonsiiyay kooxaha kubadda cagta ee Kaadiga munaasabadaas oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Municipal waxaa gudoomiyay gudoomiyaha xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta mudane Suleyman Xasan Waaberi waxaana uu joogay mas-uuliyiinta kooxaha Kaadiga iyo mas-uuliyiinta kale ee xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta deeqdaasi ayaa ah mid ku soo beegmatay horyaalka Kaadiga ee dalkeena oo bilaabmi doona 4 bisha Maarso ee nagu soo aadan gudoomiyaha xiriirka Jabuuti oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta ay ka go'an tahay horumarinta kubadda cagta ee dalkeena wararka caalamka daawadayaal waxaa idinka haynaa 150 kun oo qof ayaa saaka u dareertay doorasho macnimo ay ka qabsameysa dalka Comor doorashadani waxaa ku tartamaya 25 musharax oo u tartamaya jagadaasi madaxtinimo ee dalka Comor waxaana dalkaasi lagu soo waramaya wararka halkaasi ka imanaya in tan iyo saaka doorashadaasi ay u socoto si nabdoon iyo jawi xasiloon doorashadani ayaa ah mid laga sugayo in lagu soo doorto madaxweynaha cusub ee dalkaasi Comor dawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay waraxii dalka ee dibadda caawa naga soo gaaray intan midkan mid la mid ku mudan waxaan naga tagaynaa saasiyo nabadgelyo.